Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biix Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey shir ballaaran oo ay yeesheen Guddiga Dhaqaalaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliland. Shirkaasi oo diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda abaarta, sicir bararka waddanka ka jira, iyo baahida loo qabo sidii maalgashi loogu heli lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isiiliye oo madaxweynaha kulanka ku ehelinayay ayaa markii shirku dhammaaday ka warbixiyey waxyaabihii kulanku ku saabsanaa, wuxuuna sheegay in xukuumaddu ka damqanayso culayska ay bulshada ku keentay sixir bararka abaarta iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Lana soo jeediyay in bulshada laga rabo iskutashi iyo diyaargarow buuxa oo xaaladan adduunka oo dhan ka taagan ay saameynteeda ugu diyaargaroobayaan. Waxaa shir kooban isku yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, aniga iyo Guddiga Dhaqaalaha ee Golaha Wasiirada, iyadoo hawsha laga tashanayay ama laga wada hadlayay xaaladahan aad u adkaaday runtii sanadkan dabiiciga xagga alla ka yimiday, gaar ahaan abaaraha, sicir bararkan caalamka oo dhan saameeyey oo inagana si gaara noo saameeyey, iyo ilaha dalka laga horumarin karo ama meelaha dalka laga gaadhsiin karo in dakhliga dalka kor loogu qaado. Haddaan ku horreeyo abaaraha, saad la socotaan madaxweyne Soomaaliland la socoto xaalad adag baa sanadkan jirta oo abaaraha geeska afka oo dhan la qabno. Roobabkii gugay iyadoo horeba gugii horena nagu yaraa, maantana gugii maanta oo aad iyo aad runtii u yaraaday. Dad iyo dunida maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi. Waxaa la rogrogay oo laisla gartay in marka koowaad umadda reer Soomaaliland u diyaargarowdo xaaladda adag oo isku tashi nafsiya tu shaksi iyo tu bulshaba in umadda reer Soomaaliland u diyaargaroodo sidii xaaladda adag ay isku tashan lahayn. Laba, sidii aan waxaa kaloo laysla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn mucaawinooyin maarata waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo. Dowladahaynu saaxiib badan nahay iyo hay-adaha caalamigaba iyagana sidii maarata loo hawshaan looga hawlgali lahaana waa lagala hadlay, in isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya haddii xaaladdu masar sii adkaato, in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 6 bilood dambe, wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maarata loo bedelo mashaariic qaybo ka mid a loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo ma daruuri emergency ahayn in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sicir bararka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey, xukuumad ahaana lama yareysan, wixii laga qaban karayay waa laga qabtay. Waad la socotiino wixii raashinka daruuriga 110% ayaa laga dhimay, wixii tasiilaad la samayn karay xukuumaddu diyaar bu tahay. Kaan u dheer wuxuu baahan yahay in la iska kaashado sida gaarku waxaanu sida gaar nagu saameynaya iyadoo caalamka oo dhan ka kacday shidaalkii oo wax walba ku fadhiyo. Markuu shidaalkii kacay wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuri ahayn buu taabtay. Sidaa darteed waxaanu u baahan intaa qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan in si arrintu si adkaatana u baahan tahay in arrintu si adkaato oo xaaladda dee dagaalada ka bilaabmay labada dalay waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weynba ku yeesheen. Marka inay hadduu dagaalada istaagi waayaanna inay sii adkaato ama xaaladdu ay kasii darto waa suuragal. Taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi karaya looga diyaargaroobi lahaabaa guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen. Waxaa kaloo aada looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta, khayraadka badda, sidii loogu heli lahaa maalgelin ee dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Taana aad iyo aad baa runtii looga dooday guddigana runtii aad iyo aad ba uga soo shaqeeyeen. Waxay soo hordhigeen warbixin tabaqeed tiran oo ay kaga hadlayaan
sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga Soomaaliya leedahay hadday tahay macdan hadday tahay beeraha hadday tahay maartay kalluunka khayraadka badda xoolaha oo qaabkeeni hore laga bedelo oo qaab ganacsiya oo xoolaha la dejiyo oo la dhaqo loo bedelo inahaas bay inta badan si wanaagsan ugu soo dhigeen madaxweynaha iyo anaguna waxaan la qaadan in hawshaasi ay ka wada howlgalno iyadoo laleeyahay intii aynu sugi lahay maalgashi dibadeed ama lacag dibad timaada maanta ummad waxaan qabnaa ummadda reer Soomaaliland ganacsateeda iyo intii soo inay in badan dhaqaale ah ay wax ku qaban karaan intii qof ajaanib maalgelin inay ganacsateedu fahmaan inay iyagu qudhood ay maalgelintaas samayn karaan oo ay macnta maalgashan karaan kalluumaysi maalgashan karaan beeraha maalgashan karaan xoolaha maalgashan karaan marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland ganacsatada u haysata si sixir baraka loogu hortagi karo kow in ay maalgelinta ay maalgashadaan khayraadka dabiiciga ganacsatada reer Soomaaliland.